waxaan halkan aad ugu salaamayaa oo aad ugu hambalyeynayaa walaalkay maxamed deeyo oo soo challenge gareeyay fanaaniinta soomaaliyeed bisha ramadaan oo yidhi bal quraan challenge ha sameeyaan. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Thank you very much. Ramadaan kariim dhammaan ummadda soomaaliyeed meel bay joogaan. Waxaan UK, aad baan idin salaamayaa. Caawo Facebook waxaa ka socda challenge quraan, which is a good thing. How can here I am. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. صدق الله العظيم. I nominated challenge Quran to my beautiful sister Fortune Omar. Wani go ahani UK